madaxweynaha dawladda federaalka ee Soomaaliya mudane maxamed abdullahi farmaajo ayaa golaha guud ee qaramada midoobay ka horjeediyay khudbad isku dultaagay dhinacyada geedi socodka arrimaha doorashooyinka xakamaynta ee kasoo kabashada xanuunka coronavirus dardargelinta iyo dib u habaynta qaramada midoobay iyo waliba ilaalinta deegaanka iyo isbeddelada cimilada adduunka madaxweyne farmaajo ayaa ugu horreynba waxa uu soo bandhigay qorshayaasha ka hirgelay dhammaystirka geedi socodka doorashooyinka Soomaaliya isagoo sheegay in dowladdiisa ay ka go'antahay kamadhalinta himilada shacabka Soomaaliya ee ku aadan inay qabsoomaan doorashooyin xor iyo xalaal ah oo loo wada dhan yahay taasoo waqtigana meel gabagabaa maraysa sida uu sheegay waxa uu madaxweyne farmaajo iftiimiyey in doorashooyinkan ay ka qayb gelayaan tiradii ugu badnayd ee tartamayaasha doorashada ee 30 sano ee ugu dambeeyey waxaana uu xusay in doorashooyinku ay dub dhexaad u yihiin ilaalinta xuquuqda iyo rabitaanka muwaadiniinta Soomaaliya oo uu ku daray haweenka iyo dhalinyarada Soomaaliyeed madaxweyne farmaajo waxa uu daboolka ka qaaday intii uu ku guda jiray hadal jeedinta meertada 76 ee golaha qaramada midoobay inay habboon tahay in hoosta laga xariiqo saameynta daran ee COVID-19 uu ku yeeshay dunida oo waqtigan weli dalalka dunida qaarkood ay la daalaa dhacayaan saameynta dhaqaale iyo nafeed oo ku yeeshay waxaanu tilmaamay in dowladdiisu ay hirgelinayso ka dhabaynta qorshayaashii iyo yoolashii ay meel dhigteen marxalad kasta oo lagu guda jiro madaxweynaha ayaa sidoo kale sheegay inay farxad weyn u tahay in golaha ay la wadaagaan inay si degdeg ah uga jawaabto dowladdiisu cudurka safmarka ee COVID-19 isagoo sheegay in qorshayaashooda ay ugu muhiimsan yihiin in mudnaanta koowaad la siiyo badqabka iyo nolosha caafimaad ee muwaadiniinta madaxweyne farmaajo waxa uu sheegay in faafka xanuunka coronavirus uu bannaanka keenay farqiga u dhexeeya halbeegyada tayada iyo tirada adeegyada dalalka caalamka iyadoo markaasina ay kala caddaatay farqiga u dhexeeya hannaanka loo waajahay xakamaynta xanuunka mudane farmaajo oo hadal jeedintiisa ku jeediyay luqadda ingiliishta waxa uu intaas ku daray in weli dowladdiisu ay hela hirdamayso sidii shacabka soomaaliyeed loo wada gaadhsiin lahaa tallaalka COVID-19 iyo sidoo kalena ay waajib tahay in la wada fahmo in kasoo kabashada saameynta xanuunkan lagu baadhitaaro siyaasad iyo qorshayaal waara oo si wada jira dunida oo dhan looga wada hirgeliyo weli isagoo hadalkiisa sii wata waxa uu bayaamiyey in saameynta xanuunkan aanay ka hor istaagaynin dowladdiisa inay sii aanba qaadaan dib u habaynta dhaqaalaha waddanka oo kor u qaaday kalsoonida u dhaxaysay dowladda shacabka iyo saaxiibada beesha caalamka ugu dambeynna madaxweyne farmaajo waxa uu shaaca ka qaaday inay soomaaliya ka go'an tahay inay dhowrto mas-uuliyadda caalamiga ee ilaalinta deegaanka waxaana uu xusay in soomaaliya ay leedahay mid ka mid a xeebaha ugu dheer adduunka oo ay ceegaagaan khayreeddiin islamarkaana ah taajka dhaqaale ee dalka mustaqbalka dhow sida keliya ee dadka soomaaliyeed ay uga faa'iidaysan karaan ayaa uu master farmaajo waxa uu ku tilmaamay inay tahay inay ilaashadaan deegaankooda shirka golaha guud ee qaramada midoobay oo ah kii 76 ee yeeshaan golahu ayaa doorkan u qabsoomay habka maqalka iyo muuqaalka ee dhinaca internetka cajfataax reer oryaal tv